بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. ممن ارجو هلك جوكتا يا مرتي شرفته، وان سلام يا مركو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام قيم بدن كدب، وهن ما ادنق ادو بلادنا لسوب كريم سو جيدينيا غدغا قبن قابدا يا شركه انو غامنيسي اي نو دا بيسين اتا دينيسي ما ادنق مت كلام مبنا وحن سو جيدينيا ارجو ابو دورتي هلكن اي دورتي ان غدامو وان حسب انو غامي ودني مر لباب وحن بها بولنا قدامها حسبها غيره مشرح النبحيه عبد الرحمن محمد عبد الله، وها اساسي حسبها وعبد القادر تشيدي وها اوريجي حسبها ابو عاد بين نظم هذا يا دمينتو. وحنا هي هل كان اود دورتين الى العلم بالرجل قدامي عبد القادر وقدامي عبد الرحمن يلغى رقم بما ما كان صالح ايغان بنت حسبها يدرسون دقار كيما مركا ايغان اواي فرصة نسيان ان انا لا دورته يسوع قدمان يغو هرمي يغو براي يسوع ديراي يدو رجل اي وحيانو بهنا يغو سوق الابالي أبو أبو ما تنتهين أبو أبو ما تنتهين فرصة يا ما شاء دليل ما فرصة يا ما شاء دليل ما هي نبتك كف حيتها لكن سواه الله وهو مشرفتين وكل فرين تمام يتمدن أبو أبو ما تنتهين مدن الأمر وين حسب وابنه وهو وقتهم من اللباكم واللباك تبنكي اها اروك كيلارة يوصو قد باحس بلما وحيانا بلاي صبح دورشا صبح دورشا هو بلاي وحقيقة دورشا دي لباكم يتدبو تبنكا ما غرما وكمو بولا سلم رحتنا بذلك سيدا سلم الله كلمية كما قوايسن دورشدي لبا كنا صبح دورشدي لبادنا كوني كما قوايسن ووهي هو قايمنا يحس بقعود بل ستا بدا الكيوة دورشدي لباد حس بقعودنا وكو قوايستي وهي لغلي انت بابن بارلمانك يوصدوك لي انت بابن معرض الدلك اوكو قوايستي وكلا وراغي حس بقعود الله مركبة الكالة اسكت يا ابو وبني دور الشبي اللي بكون يتدمع طبعا وبكون ميك قاعد كابي صبح صبح مولود انا صبح قبل وهو سنتر يكون ميك الا انت وحوى يمي الا انت البلاغة وهو سنتر وها تغبى رسول سناك وحكم ميك فريسة كهر سنة وكلا مريد تشح مريد تشح وكلا وكل سنة تاسو مدني دور شدي دواي لبدي دور شاس كسد كان وكفر مرتين نار في عاصمة ده كنا قول استاي تاسو هموتين إسا إن دت كان هو بس لازم دت كان هو سمع لنا ودي أرجوبان أو بس لازم إسبدل إلى هالك هو سرنسا تاسو سدوك هو هموتين إسا إن حسب الله وداني ودي على قرابي إن ودلا أسبدل وهم تو ترى لبلك غصر رأسه مدن على مرعين هكا وحسب الله راهو أو مقتل قدر كالها دبدي تاجر عاش وداني وانت مالك مانت تشوفتا وصابها ملك مرابنا وحيك سوق عرسيين وقامنت حسبها لا ترى بها
ربنا ويتهو انا انكمل بها ولبنا ان قاعد نلكي عن هوانك كودني وحين رتينا ان قاعدوه قاعدة دونا هكا ان كودنا اسبد الخير قبل ان شاء الله تعالى ما المكان اكسن كوانا سامرا ومكو حقيقنا في ملابا ومدان ومدبار او كدونا لان دوردنا كورو قابلين كودة وحكبت بشنا وشودة وقال تيسو كرانا وشرف تيسو صوب اللغطة إن الحق وركا قران ترتن كان رشا الدنيا آخرا كتنا دان وحسبة لا أساس تيار نصوش يقني حقيقة تيدا وحمو شرانا وصو أرنت رتير شعبك إيكوة تهن دولة بنوالة وحمو صعني لا أقف قف له بدلو وان قاب كي يدام يوضح اسك بدلان ما اكلوا ما محضوا اسبدشا لكن اسبدل السياسة دود اول ما بهاي نظل الليدشب تشانج بد بلتكال تشانج بشدو صانير الان وهو نوصو عيسى سياسة دعا ونكو تشاهي لهان قاد سعد كمستقبلك ومدرك نكو تشاهي لهان ورشا الدنيا هاي بسنة يسو وحسبه ودن النقضو أدعيه بمشابة إلى الوه قرنك وغير مراه الدلك حقيقة هم وعوك الفان نورتنا ميضو وعسو شرحو قدوم وحسبك وطوك أنك قرن مفتيدة إن أنه قرنك وقرن كرو وقرسين كرو حسبك برت المعبات كي نكركو سوشيقني يبدان تاوريك أو نهابسن أنه وحان إسلاهي وحد ما بيقول تيدي وهنا استعصد شهاده ودرتوا اللي بيضوا تام عبا ماسترس دقري وحما اخي بدنا انه والله ما تنسى النظام ان كسو شقلان علي وحن صدوك لا هاي وضعوا السياسة باب وضعوا ترنسى النظام ان السياسة دا كسو تشري يضعوا ان كارين مغتك غتشري حكومة دي تنكوه الرأسي انت وحي دير خبرات مأمورة عن كذا سوشا قيو كمشي قد روشان كقرن كا يا شركة عبد الله كوجوا وين وانا مسلا وين انا نقول هم خبرة هم با ودي ارسل وقاني تحس بجن وانك هاد كستو كوين با هبارنا وهاكن فبارا وراي تحس بجا وبلاش يهو قانكي وان وذا صار بشقيني ومن تقياس كركتين عليا وضي مامو امهو قامنين تاسو ان فلاو الى كانت بعض المنطة يعني هو دورتين وحانا نمرنا بي اللاوين دوركي مهم كاها اي لبادو دي عبد الرحمن يا عبد القادر كل هاين بوس كان حسبيك كتشوغي يا كان ان كوي ميبا ما اللاوي يرنتي تلوداكتي يديري قلنتي اي سينيين ايقو قرب قلن هميقيقا قوحيي آدبان مر لبادية مرسد حاد باقو مهد نقيا مدن يا مروي هدي اي غرتين ان ان قبطو غدوميا حسبغا وحنا دين بلان قاديا ان ان ديكو غامن دونو وها او دغيا خيرك حسبغو الى لين دونو شروع دا دلكا ديارين دونو قرشياشا يو برنامجدا حسبغو او باهن يحي يدو ان هيررك مامول اي كلا دوون لا يلان دونا تلا وداغ وحنا اسكو داي دونا تلابا كستو حسبغان وحتارو له oo sharciyo noo gool yahay waxaan ugu shaqeyn doonaa sida aadnimo iyo firfircooni leh insha Allah taala waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Soomaaliland ba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeena iyo isku duubnida aynu dadkeena iyo dalkeena ugu adeegno insha Allah taala waxaan codsanayaa in aynu cudud iyo aqli iyo cuud bay isu geyno oo aad gacan buuxda igu taageer gacan buuxda iyo taageero igu siisan xilka ay doorateen dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbedel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno ka madaxweynaha iyo ka madaxweynaha ku xigeenka aynu talada gaarsiino waxa bulshadu inaga sugeysaa ma aha hebel oo reer hebel ah hebel ku bedel ee waa dalkeena oo helay isbedel bulsho oo taabanaya noloshooda dhaqaalahooda wacyigooda iyo qaabka ay u fikirayaan oo aqoon iyo ilbaxnimo weheliso
not only political change but social change. Taasna waxa mucaaradahan inaga aadan waynu oo yahay doorkeenu inaynu bulshada la dareen noqono oo soo bandhigno dayaca xukuumadu samaysay u kuur gala durufahooda una soo tabina sida ugu haboon. Mucaaradku mabda ahaan waxay tahay shaqadiisu inuu toosiyo wixii qalloocday, tilmaamo wixii xukuumaddu ka gaabisay, fartana ku fiiqo mashaariicda ay ahayd in la qabto ee baaqday, iyo in aynu dabagal ku samayno maamulxumada ay dowladdu samayso ama hanaanka ay u maamushay wax. Ujeeddaduna waxay tahay ummadda ayaa loo shaqaynayaa, xukuumaddu waa adeege, wixii ay qabatay waa laga sugayey, wixii ka baaqdayna ayaynu ku dabagelaynaa, wixii ka baaqday ayaynu ku dabagelaynaa oo kula xisaabtamaynaa. Mucaaradkuna waa dheelitiraha dowladnimada, sidaa darteed ayaana xisbiyada loogu dhigay oo ay ugu qoran yihiin inay yihiin tiir ka mida tiirarka dowladnimada oo dastuurka ku xusan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka aynu dib u milicsanno dalkan iyo dadkan aynu doonayno inaynu isbeddel ku samayno, waxaa muuqata koritaan la'aanta hay'adihii dimuqraadiyadda guud ahaan, hay'adihii dowladda gaar ahaan, oo aad moodo inuu jiro qolfoof keliya oo hoosta ka madhan fake institutions, caada dhaqameedyo xunxun oo culays ku haya dowladnimada, qiyamkii bulshada u dhaawac weyn soo gaadhay. Waxaa isaguna hoos u dhacay dhaqaalaheennii, gaar ahaan xoolihii noolaa aynu ku tiirsanayn ayay halista inay meeshaba ka baxaan. Maaha arrintanu arrintan dhaqaalu ma aha, qiyaasteeda iyo hadallaan iska idhi ee warbixintii u dambaysay ee bangiga adduunku soo saaro ayay ku xusan tahay in dhaqaalaheennu aad u hooseeyo. Waxaana muuqatay in aynu duruuf qallafsan ay dadkeennu ku nool yihiin. Sidaa darteed maaha waxaynu u soconnaa isbeddel siyaasadeed oo xilalka lagula kala wareego oo keliya, not only positional change but institutional change. Xukuumaddu waa inay xoogga saartaa hubinta, iyo horumarinta dhidibada qaranku ku taagan yahay, deep state-ka ama qodobada uu ku taagan yahay, oo aynu iminka iyo hadhowba isku hawlaa dhismaha iyo taabagelinta hay'adaha dowladda oo tan xisbiga ugu horeyso. Markaan dib ugu noqdo arrinta hoos u dhaca qiyamka, tusaale ahaan Cabdilqaadir Jirde oo aan laba jeer horena xusay, wuxuu ka tanaasulay musharaxnimadii guddoomiyaha xisbiga oo ahaa qofkii ugu mudnaa. Waa ninka aad garanaysaan inta uu siyaasadda ku soo jiray. Wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Soomaaliland ku xardhan ee qoray, ee tacabka geliyey. Waa nin qaran oo cidaba iskuma khilaafto. Haddii inuuna ay jirto bermageyda siyaasadeed, wuxuu noqon lahaa dadka ugu horeeya waxaa yaab la hadaba in qaar yidhaahdaan waa lagu iibsaday, lacag baad qaadatay, iyo hadalla aad u rakhiis ah, waa wax laga yaqiiqsooda runtii. Qofka qiimaha leh in waxa loo quuro waxaanay muujinaysaa qiyamkeenna hoos u dhacay. Waxaa meesha ka maqan qiimayntii toolmoonayd ee qofka xilka diida, ka isdhowra, iyo kan qarannimada doorbida ee ilaaliya lagu qiimayn lahaa. Waa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo value is more expensive than any price. Waxaa jirta iyaduna odhaahad raawi lahaa, dushooda ma eegayaan, dunuunac buu ka liqeen, dalqay wax ku eegayaan, dil bay u hamuumayaan. Hadday shalayto jirtay inay ku degdegaan daydega kuwa aynu u naqaanay in wax la dilo, maantana in qofka lagu sameeyo character association ayaa loo degdegaa, oo ama la shaqsiya dilo. Kana fihi maa taquulu faqad iqtabta, hadduu waxa xataa ku sugan yahay waad xamatay, wain lam yakun faqad bahata, haddaanu ku sugnayna waad ka been abuuratay oo waad dulmuday. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan si kooban u tilmaamo qorshaha aan ku talagalay iyo qaabka hogaamineed ee aan jecelay inaan raaco,
ugu horeyn aragtideeda siyaasadeed ma qarsoona oo waxay ku xarantay buugtayda waxaanay tahay gaarsiinta ummadeeda nolosha ugu wanaagsan iyo sharafta ugu sarreysa taasoo ku qotonta ujeeddada odhanaysa waxaan doonayaa in dadkaygu nolosha uga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan walaalayaal mustaqbalka mustaqbalkeenna kuma gaadhi karo keliya riyo ee aan u halganno xaqiijinta hiraal qura oo aan saaxiibo u noqonno hal ujeeddo caqabada iyo carqaladu weligood inama celin doonaan marka aynu leenahay geesinimo aynu yoolkeenna ku gaadhno ogow bini aadamka waxaa saamayn togan ama taban ku yeesha go'aamada uu qaato waxaanu gurtaa midhaha tacabkiisa marka aanu yimaado sumadda aan jecelahay in waddani yeesho waxay tahay sida aan kor ku soo sheegay waddani waa adeegaha bulshada ilaaliyaha qaranka iyo horumariyaha dalka sidoo kale aragtida xisbiga waxaa ku qoran ee iminka jirta waxaa ku qoran higsiga waddani waa jamhuuriyadda somalilan oo ku waarta dal iyo dad midaysan annaga oo sugnay qormada aannu ku leenahay adduunka ahna qaran dhisan ahna qaran dhistay bulsho ku nool nabad barwaaqo iyo dimuquraadiyad haddii ay la qaadataan waxaan odhan lahaa aanu beddelo waddani wuxuu u taagan yahay ilaalinta dalka dadka iyo diinta xaqiijinta jamhuuriyadda somalilan dhisidda bulsho ilbax ah iyo dowladnimo casri ah waxaan xoogga saari doonaa ka qayb qaadashada wax kasta oo ku saabsan dhismaha dalka kobcinta xidhiirka bulshada iyo isku duubnida iyo midnimada dalka xoojinta dhaqaalaha iyo horumarka ilaalinta dhaqanka suuban iyo diinta ku dhaqanka shuruucda rule of law iyo dhowrista xorriyaadka asaasiga xoojinta maamul wanaagga oo ka bilowda xisbiga ilaa xukuumadda waddani insha allaahu ay hogaamin doonaan cabdiraxmaan iyo maxamed annaga oo mudnaanta siin doona tababarada ama tababaridda iyo kor uqaadidda aqoonta iyo dareenka ku wajahan xisbinimada isla markaana wakhti gelinaynaa soo saaridda kaadirka xisbiga kaasoo u diyaarsan inuu kaalin muhiima ka cayaaro hannaanka dimuquraadiyadda iyo tartanka waddani ku jiro tartanka waddani ugu jiro inuu hanto talada dalka kuna hirgeliyo barnaamijyada siyaasadeed barnaamijka xisbigu wuxuu xambaarsan yahay himilooyinka xisbiga ee ujeeddada dhow iyo ta dheer annaga oo la kaashanayna xubnaha hoggaanka fulinta iyo xubnaha kale ee lagama maarmaanka u ah waxaanu isbeddel iyo kaabis ku samayn doonaa barnaamijka xisbiga diyaarinta iyo qabyatirka dabadiina waxaanu dhisi doonaa hab isku xidhaya oo qorshaysan kaasoo muujinaya baahiyaha farsamooyinka lagama maarmaanka ah oo isku xidhi doona si doorashada ilaa dowladnimada loo gaadho waxaana loo baahan yahay mas-uul kasta oo hadlaya inuu ka dhimbiil qaato barnaamijka xisbiga oo uu saldhig uga dhigo doodiisa si aan arrintaa uga midha dhalinana waxaan soo saari doonaa hamaamul xidhiidhinaya haykalka kala duwan ee xisbiga habraacyada iyo jaangooynta shaqo oo ku astaysan nidaamka maamuldaadejinta guni laabaar taasoo ay ku caddahay muuqaalka isutabinta maamul organizational chart warbixinta mas-uuliyadaha iyo waajibaadka shaqo ee qof kasta laga rabo ee lagula xisaabtamayo mudanayaaliye marigoy waxaan jecelahay in xilgudashadeennu ku qotonto xaqiiqo oo dhalilaha aynu soo bandhigayna ay noqdaan qaar la hubiyey ama salka ku haya cilmi baadhis taasoo soo jiidan karta garwaaqsiga bulshada isla markaana xujo ku noqon karta xukuumadda oo qofkii wax saxayana fursad siin karta waayo ujeeddadeennu waa toosin iyo inaynu helo taageerada bulshada oo aynu dhankeenna soo marinno inta samaa jecel arrintaasina waxay keensanaysaa inaan abuuro xafiiska baadhista iyo horumarinta research and development office halkaas oo ay howlwadeennada xisbigu ka heli doonaan xog ku filan oo u adeegsadaan howlahooda shaqo waxaa isaguna muhiimad taalla mida leh
xafiiska xuraanka iyo dabagalka hantida qaranka Intelligence and National Asset Surveillance Office, kaasoo shaqadiisu tahay helista xogaha muhiimka ah, ilaalinta iyo korjoogteynta hantida qaranka. Xogaha xafiiskan uu ururin doono oo muhiimad weyn u yeelan kara bulshada Soomaaliland iyo xisbiga wadani labadaba, halkaas oo ay mas-uuliyiinta xisbigu ka heli doonaan xog ay ugu doodaan inta dulman ama haddii waxba loo qaban waayo noqon doonta kayd ay weheshadaan bulshada oo dowladda wadani ama dowlad kasta oo timaada ula tegi doonaan. Waxay tahay arrintan macnaheedu wadani waa wehelka bulshada duruuf kasto ay ku sugan yihiin. Xisbiga wadani wuxuu mar walba la jiraa samaha deganaanshaha iyo ilaalinta nabadgelyada. Waanu ka soo horjeedaa wax kasta oo keeni kara khalkhal ama ku lug leh. Waxaanu gacan buuxda ka siin doonaa hay-adaha amniga wixii nalooga baahdo. Wadani wuxuu si taxadir leh ula soconayaa isbedelada iyo waxyaalaha ka dhacaya gobolka, annaga oo dowladda ku dhiirigelinayna xidhiir wanaagsan oo lala yeesho wadamada jaarka ah iyo macaamil hufan oo aynu wadamada dunida oo dhan la yeelanno, taasoo furo u noqon karta qadiyadda Soomaaliland. Annaga oo mar kasta u taagan sidii dalkanu uga mid noqon lahaa beesha caalamka una heli lahaa aqoonsi buuxa. Haddaba si aynu halkaa u gaadhsiino Soomaaliland ugana dhabayno rajada shacabku inaga qabo, waxaa lagama maarmaan ah in aynu gaadhsiino talada ugu sarraysa musharaxiinta aynu wadno oo aynu gaadhsiino aynu la wareegno talada dalka iyo dowladnimada oo aynu saxno inta aynu u baahnay inaynu saxno. Haddii aanu nahay kooxdan aad hoggaanka u doorateen, marka aanu darisno shaqada, waxaanu guddiga fulinta u soo gudbin doonaa qorshe maamul, annagoo isku xidhaynaa qorshe maamul oo isku xidhaya heerarka kala duwan ee maamul iyo dhammaan qaybaha xisbiga. Waxaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonaa sidii aanu arrintaa u xaqiijin lahayn. Waxaanu dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ka codsanayna inay gacan buuxda nagu siiyaan. Mudan ayaal iyo marwooyin, iyadoo ay badan yihiin caqabadaha dabarka ku ah horumarkii xisbi iyo dowladnimo guud ahaan, marka aan soo ururiyo sida aynu la wadaagno xisbiyada kale ee dalka, qaabka xisbiyadu u dhisan yihiin maanta, waxaad moodaa in wixii ugu horrayn lahaa ee saldhigga u noqon lahaa jiritaankoodu uu meesha ka maqan yahay. Waa mabaadiidii siyaasiga ahayd political ideology, mana hawl yaraa hirgelinteedu. Marka la eego meesha aynu marayno iyo waayaha aynu la noolahay, waxaase aanu isku dayi doonaa inaanu abqaallo oo dhisno dariiqii lagu gaari lahaa. Muhiimad weyn waxaanu siin doonaa kobcinta iyo kor u qaadidda aqoonta hawlwadeennada xisbiga, tababarada ku wajahan xisbinimada, iyo dib u habaynta xafiisyada lamaha gudaha iyo dibadda. Dhammaan intiina siyaasadda u hanqaltaagaysaa, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay diyaar baanu idiin nahay hoggaan ahaan. Waxaanu doonaynaa in aanu kula dadaalo kuna diyaarno shaqada aanu ku dirayno ee adigu hadaalin, hana dayicin mas-uuliyadda lagu dhiibay. Waa ragga berito madaxtinimada doonayo. Maanta hanaankii madaxnimo u dhaqma oo haydinka muuqdo. Minqiyaaskaagu yaanu noqonin sawirro iyo muuqaallo saxaafadda lala wadaago, laakiin ha noqdo maxaad fulisay waajibaadkii lagu saaray, himiladaadii maxaad gaadhay. Madaxu iyo dhaxalku waa waxa dalka u hadhaye, maxaad u qabatay? Aan idin xusuusiyo shanta arrimood ee uu tilmaamay Imaamu Shaafici in madaxnimada lagu gaadho: runta oo aad dhaqan ka yeelato, sirta oo aad ilaaliso, ballanta oo aad oofiso, dadka oo aad u nasteexayso, ammaanad oo aad ilaaliso. Waxay ku sugan tahay kitaabka caanka ee la yaado Siyaaru Calaam Nubala ee uu qoray Imaamu Dahabi. Ogow, wax kasta oo aad ku hamidaa sax ma wada aha. Ha rumaysan beentaada, riyadaada suure oo sawir maskaxeed u beddel. Isku day inaad ficil ku xaqiijiso, waa suuragal markaa inaad gaadho meel kasta oo sarraysa.
هدي عاد سودي عرسو إلى هنا لكاشتو وحندونيا جبة جبة دينا كسو جبة جبة يو أنا جو كوهاد لينا أفكا أفكا حسبيكا يو إرجد هالكم فديدا يا كل سوني ده نسيسي يا جودهام بحسبيكو ملك استو تشوجو وحن هالكن وقصو تشيدين قدوبة نو أرجنين مهم مهين وشروين مهم واركي وحن الدولة دوغو باقينا إن لا إلالي حسلوني ده يمدن مدى تبوري ده سومالي لان لغن دايو وحكستو عقبت كوا أما كيني كرا خلخل إن لغا دايو وهي غارهان حكومة دو دان دانسيغا معارضكا يدبين دابية ده ميشا كدهيسو كبشكا دورشوين كقرنكا وحن نوغو باقينا إن اي دورشوين كوقت ودي كو قبتان حسبيهانا وحن ديارونا هاي وقرب كسينينا وحكستو نلوغا باهدو أو هذا شقينا، وحن بيش عالمك، وقبعينا إن حق دوران حقوق ضعيف كتشي قدت كيجا، وأجر واق ربيتان كبلشدة سومالي لان، دونيسو ربيتان كبلشدة سومالي لان كدونيسو ما دحبناني بوحدة، وأي كجمع دقدان قرمة بدوبي، قرا وكيل هذا، وحن سو تشيدنينا، إن هوس وعجان أرنت عيدا ماذا قرنك؟ halka wax ka hadashay inaan shalay hees ka jeedisay oo kamid fanka iyo abwaanada Soomaaliland waxaana halkan ay ka sheegtay in xalay loo eeshalay loo yeedo la yiri waa laga gooyay mushaarkii oo ay tahay in mushaarka la siiyo in kulmiyo ugu adeegto waxaan u leenahay waa gardarro waa dulmi waa sharci darro ciidamadu waa u dhex dalka waa astaanta qaranka umada ay u siman yihiin umada ay u dhaarteen dalka ay u dhaarteen dibin daabiyada laga daayo golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay hoos u eegaan arinta afar sanadood oo dawladdu jirtay mushaar looma kordhin ciidamada qaranka mushaar looma kordhin waxaan leeyahay qolada baarlamaanka waxay hadda soo raaciyeen sida naloo sheegay 120 oo aad u yar dan wuxuu balan qaaday xilligi doorashada 200 waxaanu leenahay hadii ay iyagu idaa ka qarsadeen hoos u eega wixii suurta galana u kordhiya dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay noo sabra waanu ka dhabayn doonaa rajada aad naga filaysaan insha Allah waxaanu gaarsiin doonaa meel wanaagsan maalmo wanaagsan oo kuwan ka fiican ayaynu rajaynaynaa isku duubnaada cadawga aan meel uga soo wada jeesano ha ku asqoobina hirdanka siyaasiyiinta ee hadba ka wanaagiina wada u hiisha hana ka warwarina mustaqbalka wax wanaagsan ayaa inoo soo socda idaman la waxaan ilaahay ka baryayaa inuu kuwa dowladnimada hayana dhibtooda iyo dhagartooda inaga badbaadiyo kuwa iman doonana tubta wanaagsan iyo talada khayr kale ku toosiyo idilkoodna garansiiyo wixii dan inoogu jirto aakhiradeena iyo adduunkeenaba waxaan ku soo gabagabeynayaa soo jeedinaan soo jeedinayo saddex qof oo halkan laga sheegay maadaama laga sheegay saddex qof oo ay ahayd inaannu in la soo xulo ama la soo magacaabo inaan halkan ka sheego ergada la wadaago saddexdii qof Cabdi Reegal Beegsi iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan ee Habane Cabdiraxmaan Aadan Habane oo halkan ka hadlayay iyo Fosia kayse oo garab gudoomiya garabka haweenka saddexduba inay ka mid noqdaan oo ay noqdaan saddexda xubnood ee hoggaanka ku soo galaya nomination-ka ama magacowga waxaan kaga baxayaa reer wadani ee kaftan aan leeyahay waxay ugu taqaaneen nin wax kala gooyahay ama mid uu yiraahdo Soomaaha oo go'aan leh hadii aan hore wax u kala gooyin waayo musharax madaxweyne ku socda taladiisi ii dhiibayo waan dhowraya waan ilaalinaya waxaan u soo qaadanayaa tusaale odey reer burca ahaayo dukaan lahaa caana oo baasha la odhan jiray dukaankaasi wuxuu kaga tagaa inaanay walaalayeen oo dhalinyaro ah inanku dukaanka ma kala yaqaano qiimihi ma kala yaqaano waa nin dhalinyaro ah marka loo soo galo wuxuu yaadaa kan waa imise baa la yaadaa wuxuu waa shan shilin qofkii siyaada ka iibsana wuxuu yidhaahdaa baasha loo iib maaha haddaan iraahdo baasha loo iib maaha duruuftaas aa keentay raali waa ka hanaysaan waa mahadsantihiin